waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسور دواده وروحي عالم كنجس وقاري أو إنك إيمان يا حرم تدحي تلفزيون كعالم جاء الصومالي قناة إيميجالا لندن وقد بدأ ورك أن أقدر قرن داود يا الوحى كم دا الشركة دبوشي سينتا اللي هو هل يا رماح جبوين كايا ما أنت وحى وسر رسمي وغفر مي عاصمة الصومالية مقدشو dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday qalabaynta iyo tayeynta loo sameeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo waliba tirada ciidamada nabad ilaalinta ee lagu kordhinayo wadanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Siraan ayaa maanta waxa uu ka qayb galay sanad gurada 20aad ee aasaaska ciidanka booliska ee Soomaaliland xisbiga wadani oo ka mid ah asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland ayaa waxa uu soo dhaweeyay shirka loogu magac daray atala qaran oo madasha wada tashigu ay xisbiyada mucaaradka ku soo wareejiyeen wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Puntland waxay ka codsatay ismada iyo waxgaradka ku dhaqan Puntland inay qayb weyn ka siiyaan haweenka dowlad goboleedka Puntland kuraasta baarlamaanka ee la soo xulayo wararka caalamka daawad yaal waxa ka mid ah laba kamida saxafiyiinta joogtay wadanka Mali oo dhashay wadanka Faransiiska ayaa lagu soo waramayaa in kooxaha mucaaradku ay ku dileen waqooyiga wadankaasi Mali. Dowladda wadanka Pakistan ayaa waxay ku dhawaaqday inay dib u eegayso xiriirkii ay la lahayd wadanka Mareykanka kadib markii diyaaradaha dagaalka ee wadanka Mareykanka ay maalmadii shalay ku dileen waqooyi galbeed ee wadankaasi Pakistan. Hogaamiyihii Pakistaniyiinta Taalibaaniyiinta ku dhaqan wadankaasi Pakistan. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa daawadayaal inta aanan u gudagelin warka oo fidsan waxaad u diyaar garowdaan qadar adeega bulshada ah. iyadoo ay dhawaanaha basocotay qabanqaabada shirka looga hadlayo dib u heshiisiinta arrimaha jibooyinka ayaa maanta waxaa shirkaasi uu si rasmi ah uga furmay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkaasi oo la filayay maalmadii shalay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa maanta suurtagalay, waxaana warbixintan inoo soo dirtay wariyaha Soomaali Channel Nimco Maxamed Bashiir. Shirka ayaa jubooyinka oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe, xubna ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, wakiilo ka socday qaramada midoobay, xubna ka mid ah siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulka Jubbo iyo ergooyin ka socday beelaha dega jubooyinka. Shirka oo suugaan kala duwan ay ku fureen fanaaniinta qaranka ee hoobalada Waaberi ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkaasi. Waxaa sharaf weyn oo ah haddaan nahay guddiga qabanqaabada kasoo qaybgalka dhammaantiin aad kasoo qayb gasheen shirkan aan u aragno inuu yahay shir aad iyo aad muhiim u ah oo looga ambaqaadayo shirkii dib u heshiisiinta ahaa iyo heshiiskii Addis Ababa ambaqaad u ah dhammaystir u ah. Waxaan u aragnaa inuu yahay shir aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ka mahadcelinaa dhammaan ergooyinka meel kasta ka kala yimaadeen iyo dhammaan martisharftooda idil kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen iyo aqbalaada ay aqbaleen casuumaadii aan u fidinay dhammaantiina waa mahadsantihiin. Aan dhammaan shirka iyo martisharafta iyo dhammaan iyo ergada gaar ahaan
aan ka codsan lahaa dhamaanteen qalbi walaalnimo iyo laab furan inaan isku qaabilno. Abdi Shire Warsame oo wakiil u ah siyaasiinta isku magacooda madaxweynayaasha Jubbaland oo intooda badan ku sugnaa shirka marka laga reebo Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirka oo uu tilmaamay inuu yahay talaabada kaliya ee lagu dhaqan gelin karo heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhexmaray dowladda federaalka iyo maamulka ku meel gaarka ee Jubbo. Waa sharaf, waa farxad iyo fursad noo weyn noo ah inaan maanta halkan isugu nimaano oo aynu ka hadalno kana wada tashanno sida ugu habboon ee wax looga qaban karo khilaafka muddada soo jiray ee hadda ka taagan guud ahaan gobollada Jubbooyinka. Waxaa khilaafku baday dadweynaha deegaanadan qax barakac, waxaana uu yiqmay wadajirka iyo walaaltinimada dhexdooda. Deegaanada Jubbooyinka oo ah meelaha ugu hodansan dalkeenna waxaa maanta lagu tilmaami karaa meelaha ugu saboolsan. Xusuustaa xal ma gaaro waa murti Soomaaliyeed oo inagu boorinaysa inaan dhanka wanaagsan wax ka eegno oo aan ahaano kuwa horay uga sii dhaqaaqa halka la joogo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay furitaanka shirka, kana mahadceliye ka qaybgalka shirka ee dhinacyadii ka soo horjeeday, ayaa ku baaqay in la qaato nabadda lagana gudbo colaadda iyo isqaqabsiga siyaasadeed. Waxaana madaxweynaha oo ka hadlay dhibaatada dagaalka iyo qaabka ay u saameeyaan dadka iyo deegaanka uu xusay in dhankiisa uu u tanaasuli doono wax walba oo lagu xalin karo khilaafka siyaasadeed ee Jubbooyinka. Waxaan u baahanahay inaan geesinimo qaadano. Geesigu ma aha ninka qoriga qaata ee dagaalama, inaad nabad qaadataa ka geesin. Waxaa geesinimo ah adigoo hadallo badan lagu leeyahay, adigoo alfaad badan lagugu tuurayo, adoo laga yaaba reerkiina inay leeyihiin qadiya dalladi aad iibsatay, adigoo laga yaaba qabiil inuu wax kale kaa sheego inaad wada adag qaado si aad nabad u gaadho iyadana aad ku bedelato geesina aad ku noqoto nabad dhaba inaad qaadato. Waxaa mudan in dareenka dadku hal dhinac wada galo. Mar kale waan u mahadcelinayaa asxaabtaydii saaxiibadaydii hortay ka hadlay, gaar ahaan Cabdi Faarax Shire, Cabdi Shire Warsame iyo saaxiibadii, iyo geesinimada ku jirta hadalka uu ka hadlayay oo ahaa war waxaan raadinaynaa waa nabad iyada aan qaadano. Waxaan u malaynayaa haddaan hadaan khudbada iska daayoon tii qaata tiisi waxa kaloo badan inayna usii baanan mayna saas ahayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isagu furay shirka ayaa soo dhaweynta dhinacyada loo qabtay shirka kadib waxa uu ku baaqay in loo midoobo aayaha Jubbooyinka, isagoo sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu rajo wanaagsan ka muujiyey go'aanada iyo weliba natiijada shirka ka soo bixi doona. Waxaan rajaynayaa in shirkani noo horseedo kalsooni dhisid, aynu ku gaaro kalsooni dhisid dhammaan dadka ay khusayso ama dadka ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka. Waxaan kaloo rajaynaynaa Ilaahay idankiisna aynu gaari doonaa in maamulka ku meel gaarka uu hawshiisu ay dhammaystiranto. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo halkan road map deexahaya ilaa iyo marka ugu dambaysa iyo sida hawlaha kala duwani ay u xiriiri doonaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hawlahaasi markay noo hirgalaan waxaan kasii dambayn kara ana ku dadaalaynaa inay hirgalaan horumarna laga sameeyo waxyaabo badan oo mas-uuliyad ah oo mas-uuliyad ku jiray hawshaas ayada ah. Waxaa laga yaabi karaa ana bogaadinaynaa gacanna ka geysan doonaa maamulka ku meel gaarka meesha laga dhahayo inay ka soo baxdo dowlad goboleedka Jubbaland.
شركة دب هشيسين تجبوين كاوس عندونا مدسة دحما الموضع ياسدو كلا وحاكا علي سفير كيتوبيا سوماليا يوكيلك سعودة إرقاق قاركا يقرمد مدوبي وقابل سان أرماها سوماليا وحانا لبدن مسؤولة يسوي اسكميدة أسوى دوويين شركة يقو دنك كلانا وقب باقي دولة دا فدرالكا يمامولك كميل قاركا يجبا إنه إدقائستان أركتدا ددك ديغان كجبوين كسيحا لو قارو نمع محمد بشير سومالي جنرال مقالة دا مقدشو الدولدة نحيئة ودك سوماليا أيها وحاي كورانتايا أقلب انتا يتاينتا اللو سمينا يو عيدا مدى قلب كسيدة ودك سوماليا إيا وليبا ترادا عيدا مدى النبات إلالنتا لغو كردين يو ودك سوماليا إيا أمسوم وركان وحا سودري وريها سومالي جنرال عبد الرساق الجامع علمي بلاغ وكسوغن مقالة دا مقدشو وزيرك وزارة أرمها دبدة حكومة الصومالية أهنا رئيس الوزارة كحيقين فوسي يوسف عاجي آدن ودب وصول لابطة مقالة مغدشة كدب كلكي أي كسوى قيب كشي شركة قولها أمانك إي غرمد مدوبة يكوية شان مقالة نيوغ يودن كمبريكن كا كا أو أي حمناها تشوك تداه إي قولها أمانك إي غرمد مدوبة يكاها اللين تايين تا توبريد يهرمرين تا عيدة مدى الصومالية يوليب عطيكي كي من مدوغ أفريكا إيكو آدنا إن لكورديو تيرادة عيدة مدى أميسوم إيكو سوغن صومالية أيا وحا إي صحافة دكول إيكو لها دشي قدها قرونك أي فافايسي وحيا بها كهير قلي شركاسي وحا كسو نقضي سفر لير وان كنتغي نيويورك سكيورتي كانسولكا ولغا قهد لا يي لغا دودا يي إن عيدة مدى صوماليات وحلو تشيسكس كالليرة هذا إن لغا عاوية وكعان لغا سيو وإنو إنو قادو دارين إني iyo in amisan oo bariya ama cabanaysay oo ka cabanaysay tirada ay ku joogan oo yar awgeed inaanay talaabooyin badan qaadi karin labada arimood baa laga doodayay waxaan aniga iyo waftigii la socday joognay New York saddex isha aniga iyo waftigaygii dadaal fara badan aanu sameynay أرد بدن سد هذه الأشياء كل ما بدن واستبيتشوا خاصة شنت الدولدة وين شمعي ده برمك ده هيسكو بير من أنت كه يتبان كالكلبة وحنكون قول السنة مركلة إن لا أقدر هذا ويشرن دلال قير ورور سنة قاب ك لكن لو ذب بدن كد مركل إن نحن مرين وحنكون قول السنة inay ogolaadaan hase yeeshee in qaabkii xagga amison kama ay xagga Soomaalida loo dhigi la way waa wax curada oo hore u dhicin in jacayl qurbaanka dhaxaysaa ciidan dalalka afrika ay iyadu wax la qabato ama wax toos u siiso hadaan iyagu joogin arrinkaas wuxuu ahaa wax curada la yeelay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tirada ciidamada amisom ay ka howlgala Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo 24 kun oo askari iyadoona dhanka kale ay jiraan dadaalo lagu doonayo in ciidamada Soomaalida ay helaan xuquuq la mid ah midda imika ay helaan ciidamada amisom Cabdirisaaq Jaamic Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Siilani oo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabada labaad tan guurada aasaaska ciidamada booliska ee Soomaaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa وكان محمد فارح عماده وركان نقص ودري مجالد هرجيسة. وها هرنت تريس كجودة عيدا كبليس كسومالي لان مجالد هرجيسة لوقب تي. مناسبة ده سنة جورة ده لبعتناد إكسوريك تي. مركل أساس عيدا كبليس كسومالي لان. مناسبة ده واحد مسهر سر أهلوس أبابولي. أيوة حكس قريب قريب مدحوناه سومالي لان أحمد محمد محمود سيلانيو. حبنا كم ده جريس وسيرة ده. xildhibaan ka socday labada gole baarlamaan marti sharaf ka socotay hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale fanaaniinta iyo dadweynaha kale oo aad u tira badan waxana ugu horeyn munaasabadaasi warbixin ku saabsan waxqabadkii ciidanka Bleeska ee sanadii tagayalkaasi ka soo jeediyay hoggaanka howlgelinta ciidanka Bleeska ee Soomaaliland gaashaan la dhexe Maxamuud Ducaale madaxweyne tirada biyada ka dhacay dalka sanadkan 2013ka أطول فرصو قاعدة وعقد عاي كوريا لما تقول لما تقول ستين دية تطبيقات الدبي وانت ناصو كشي بوغة رويا كان بوغة دعوة هيو بيغة محاكمة دو حانو كنتني لعبون لعبون إيا سيان إيا سياشن انت اللي حكمي لما تقول لما تقول ستين دية لما تقول ستين دية كنتو ستين دية كنتو إيا اللي حكمي
انت لقى شيء سجال كل صدق بقول يافا وحسيت وكرال كاسيكا الله تليها عيدا كبريس كسومالي لان قاشان لسره عبد الله فضل إيمان يسيده وكره وسير كارمها قدها يسومالي لان علي محمد ورن عد مدن مدى حويله وحسنة قادية عيدا كبريس كسوه قربي صدحي وراتن بامو ورسب ويكمل يهين طلب بامو وبامو طلوه يغانو مايني وراد برمت كدك دقا وطلوته هو سوه حويل قد تلقينا عن القيادة قارهان كوحاها طاليادة وقبضا عاصمتها madaxweyne halka waxaan ku haynaa ciidanka la ciidanka booliska oo ah ciidan naftada horeyada oo habeen iyo maalin go'u heegaya sidii ay u dareeri lahaayeen bulshadooda iyo qarankooda inta ugu dambeyntii waxa munaasabadan soo xiray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo ballan qaaday in ay ciidanka amaanka gacan ka siin doonaan sidii ay u gudan lahaayeen hawlahooda shaqo ee horyaala waxaan leenahay sidii la tilmaamay ee halka ka muuqatay shaqooyinka ay qabteen tafaasiisha ay ka bixiyeen sidii xugwaan yihiin sidii ula socdaan wixii dalka iyo dadku u baahan yahay waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantiin waxaan la ballan qaadaynaa haddii aanu nahay madaxweynaha qaranka ahay inaanu gacan buuxda ka siino ciidanka ammaanka iyo nabadgelyada iyo booliska waxa ay u baahdaan waxa ay ku sugayaan qarnimadii ammaanka dalka iyo dadka ay ku sugayaan waxaanu ka siinaynaa gacan buuxda dhiirigelin iyo guwaalo munaasabadan sanad guurada 20-aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska ee Soomaaliland ayaa ku soo beegantay xilli dhawaan ciidanka booliska ee Soomaaliland lagu taxay darajooyinkii kala duwanaa maxamed faarax oo maaday Somali Channel Hargeysa wasaaradda adeegga bulshada ee dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ka dalbatay daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha in ay guddi ku yeeshaan barnaamij markaasi looga hadlayo tayeynta waxbarashada dalka Soomaaliya warkan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Abdul Qadir Cali Hussein Koronto kulankani oo ahaa mid saddex geesood ah oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen wasaaradda adeegga bulshada agaasinkeeda waxbarashada daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha ka jira dalka ayaa waxaa lagu ururinayay dhaqaale loogu talagalay dib u hawlgelinta xarumihii wasaaradda waxbarashada agaasimaha waaxda tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa ugu horeen waxa uu ka warbixiyay ujeedka kulanka waxa waxa gaaran hadda markaan isbuuleeyo daladaha jaamacadaha hooy hadda xagga horumarka waxbarashada mulkii maayo dadka waxaan rabnaa in waasi ah oo dadkii isbuule iman karaan oo fariisan karaan marka taas oo ka duuleyna waxaan maartay dadka message ku soo isbuuleeyay waxaan ka rajaynayaa insha Allah taala inay ku tarbiyad geysan doonaan hawlahaas maartay lagu shaqeynayo bulshada waana maartay marka loo fiiriyo waa hawl soo gaadhay oo maartay markii hore la rabay laakiin anaga maanta aan ku fikirnay bal in hadda aan soo bandhigno mas-uuliyiintii daladaha waxbarashada iyo jaamacadaha oo kulanka ka hadlay isla markaana halkaasii ballanqaadii ka sameeyay ayaa waxay lacag dhan $100,000 Mareykanka ugu yaboheen wasaaradda adeegga bulshada agaasinkeeda waxbarashada agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada hay'adaha iyo tacliinta sare Professor Maxamed Cabdul Qadir Nuur oo gabagabadii ka mahadceliyay dhaqaalihii loogu yabohay ayaa waxa ugu baaqay jaamacadaha iyo daladaha waxbarashada inay xubno ku yeeshaan guddiyo ka shaqeynaya siyaasadda waxbarashada iyo waliba diyaarinta xeerka waxbarasho ee dalka waxaa qorshaha loogu jiraa in loo sameeyo laba guddi qaran oo si dhamaystiro si habeeya siyaasadda waxbarashada iyo guddi qaran oo ka shaqeeya xeerka waxbarashada marka waxaan rabnaa maanta idiin sheegno halkan inaan rabno jaamacadaha iyo daladaha waxbarashada inay ka qayb qaataan guddiyadaas siyaasadda waxbarashadana waa siyaasaddiina waxbarashada siyaasadda waxbarashada qola kan leedaha maa marka waa inaad ka qayb qaadataan oo ra'yigiina iyo contributionkiina iyo fikraddiina waa inay ka muuqataa meeshaas xeerka waxbarashadana waa xeerka lagu dhaqi lahaa jaamacadaha iyo waxbarashada dugsiyada lagu dhaqi lahaa marka waa inaad xubno ku leedihiin oo talidiina ka muujisaan waxaan rajaynayaa in lacagtaas aada soo ballan qaadeen aada soo shubi doontaan accounts ku shubi doontaan si cadna ay u muuqan doonto annagana haddii ilaahay raada maalintan ku kurayno ama aan dadka kala qaadano lacagta ka bixi doono inaan saan oo kale idinku yeerno insha allah
عبد القادر علي حسين كورنتو سومالي شانل مقالة مقدشو. قدوميها محكمة سرعة دلك سومالية عيديد عبد الله الكحنف اي وفدي اوقا من ايو ايا اوحا اي اوان ببحان ودن كينيا ايو دلك جبوتي او ايقايب قليان شير لوغ حال ايو قرصور كجيز كافريكا وربحنتان اوحا ينوسو دري وريها سومالي شانل عبد الرساق جامع علمي بلاق. وفدغني وهوغامينيه قدوميها محكمة سرعة دلك أبوكات عيديد عبد الله الكحنف او اي وهليان قدوميها محكمة قبل كي قدوميها محكمة الرعفان كي وليبا قرصوريال كلي ايا وحي وان ببحين دلالك كيني يجبوتي سيء وقاقب قلان كل من لوغا هاللايو شرعي كسابسا لدقالان كبرعاد بدايد دا ايو هرومرينتا قرصورك دلالك كويا لبريق يجيسك افريكا سوماليان اي كوجرتو. أبوكاتا عيديد عبد الله الكحنف قدوميها محكمة سرعية فافاهيي وحيابه وكساب سنها الشرك أي كقيب قليان وحايا يعني ما انتظر يربور كان شوقنا أنه تريد يقبل نايد أقر سوريال يحر ياليال دلك المركلية كبحة تريد يقبل نايد أيان بحينا وان شوقنا يربور كا حلمان ياشن يتون أفر وحي وسعوتا جبوتي هي كل الزمانات وردوا وين وكبدي هاي مع هالوي دبنيها محكمة قبل كي يكون محكمة رعفان كي رعين كاس يوتيليان خلاص خلاص ترى بدون كوبي طبعا يعني ترى برضو يوتيليان كينيا نيروبيا ويجون واتوا برضو يوتيليان واحد من عبون كروش أنا أقول لك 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 أنا يعني توبر حاجة وليه بقى وقوم سبيل دارسي حاجة الجلسة ايو يدينا عبر البريد ايو قبضنا ليها فكان تقيمه اما سمينار وحلوينا هو working group مركا واتيرا دي قبضنا ايو قرصورا كبها انو واحد بريان بكو هولان سيانو قد يار جروب لهين قرصور قد يارين لهين قرصور كدلك عبد الرساق جامع علمي بلاك سومالي شانال مقدشو. وسارة الدين تا اي اوقاف تا سومالي لان ايا وحا اي كور بحسي سند كعصوب اي هجرية دا او بريكو بيغن يدو شقاليه كول قل اي وسارة دا سي اي سومالي لان با مركاسي لفصحي واكن ورياها سومالي شانال وغسو ورما مقالا دا بورمي حرونتا قبل كأود العبد الفتاح أحمد ووركن قصو دري مقالة بورمي مسؤولين وزارة الدين تاي اوقاف تاي قبل كنوضال ايامانتا وحاي شير جرايدكو قبتين مقالدان بورما وحينا شيركودان جرايدكو شاعيان ان مناسبة دا سندك عصوب اي اسلام كا اي بريكو بيغان لفصحاي شقالها الدولة دا اي كهول قلاء قبل كنوضال وحانا شيركان جرايدكا هذاي سدوها وزارة الدين تاي اوقاف تاي قبل كان شاق حامد نظيف اي اسكو حير كمراكيس تحف دين تا قرآن كا كريم كا اي مساجد دا قبل كنوضال اي وزارة الدين تاي اوقاف تا شاق جمال يوسف محمد وحينا وحنبليين برشادة إسلام كميل والبوي عالم كجوغان وحن إن شاء الله تعالى رجيريا إنسانة قسمت كيسة إلهي إنه قارسي النبض إيا خير أمد إسلامي تي إلهي سبحانه سنة قادرة لبويتين الله الله حريستو إلهي أيامها إنتي ألا قارسين وناك وافجيو خيرها أيام إذي دردارنيا ونن إذو حنبليين كوزارة دهان إن شاء الله برشادة سيفصحوا يهين وهي عمل أسرى وزارة النسوء قارسي زي كوكيلان قوم القوضة لأنهم جوهور ساسي النسوء قارسي زي إلا إبريد ساسي فصح تعي السلام يا مسلم تهني ذيلي يا كبير حمد برشد الإسلام كان يقولون دافعها دنيا قارهان بعض القرآن قارهان قوم القوضة المعلمين عبد الله مركزي القرآن كبرانيسا يجب يا حمد برشد يقولون قوم القوضة دافعها دنيا يو قوم القبضي سبب waxaan ku taliyeynayaa runtii si isku duwan tilmaamay iyadoo bari insha Allah inoo bilaabayo hijriga sanadkii cusbaa kuna farbaqol iyo shan iyo soddonkeen ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkiisa inuu barwaaqo iyo bashasho uu gaarsiiyo
taatu labada runtii waxaan uga sidnaa wasiirka diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo weli ku sugan waddanka barakeysan tu taala mid ayaan bulshada uga sidnaa saayo marka insha allahu tacaala sanadka sanadkiisa barwaaq iyo bashusha ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu gaarsiiyo qur-aanka iyo marka xaweeyaan tayadiisana markaa kulleyta halkaa iyo meel kasii fiican oo gaaro siduu isku duwaayo tilmaamay markaa sheekh xaamud nadiif xafidahullah beri haddii ilaahay qadaro gabi ahaanba maraakista xifdiga qur-aanka iyo golaha barshaduna ay dhammaantood bafasxiyiin. Cabdi Fatax Axmed, Somali Channel, magaalada Buurama. حزبiga mucaaradka ee Soomaaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen shirka loogu magacdaray talo qaran oo ay madasha wadatashiga ay ku soo wareejiyeen asxaabta mucaaradka, waxaana uu munaasabadda u qabtay xildhibaano ku soo biiray xisbiga Wadani qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaas oo ay kaga hadleen. Waa kan wariyaha Somali Channel Khaalid Ibrahim Cabdi oo warkan ka soo diray magaalada Hargeysa. xisbiga mucaaradka Wadani ayaa munaasabad ballaaran ku soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ku soo biiray xisbiga Wadani. munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo marti sharaf kale. xildhibaanadan maanta la midoobay xisbiga Wadani ayaa sharaxay sababaha ay ula midoobeen xisbiga Wadani. Chief Whip ama isku dubaridaha codadka xildhibaanada golaha wakiilada uu maanta waxaa noqday halkii ka ahaa uu ayuu mar noqday Wadani isaga kale jira marka magacii bahweyntu maanta wuxuu u soo wareegay xisbiga Wadani oo aad ka arkaysaan dadka halkan ka hadlay inay dhammaantood gobollo kala duwan, meelo kala duwan, mujtamacyo kala duwan ay kasoo kala jeedeen halkaas aad ka arkaysaan sababta. Marka xisbiga Wadani waxaa ka wada muuqda dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka. xildhibaanada cusub ee maanta kusoo biiray saaxiibadaya aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, ugu habaliyeynayaa. Waxaan hubaa inay miisaan weyn iyo culays weyn ay xisbiga kusoo kordhin doonaan, waxtar muuqdana la dareemi doono. yaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi guddoomiyeena iga maraasiya inaan beer hore hore u tegay oon ii waar xisbigaagaan maantayse ay sugantay waxay ina tahay waxaan balani ku qaadaya golaha wakiilada intooda badan maanta fasax baa lagu maqan yahay oo baa lakala wada maqan yahay intayadan iyo in badan oo kasii badan oo kasii badan baa fadhigaas maanta shirkan. guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xildhibaanadan maanta la midoobay xisbiga Wadani, waxaana uu sidoo kale tilmaamay inay xisbihan soo dhaweynayaan shir loogu yeedhay tala qaran oo ay ku baaqeen siyaasiyiin ku midoobay madasha wadatasi iyo toosinta, isla markaana ay u saareen guddi ka shaqeysa qabanqaabada shirkaasi. munaasabad weyn oo qaaliya weeye waan dhalin kusoo dhaweynaynaa mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo ka mid ahaa axsaabtii qaranka ama ururadii siyaasadda ee Soomaaliland. Sida uu jidiyey xeerka number 14 ama 14 mudanayaasha axsaabtoodii ay dhacday ama ururadii ay guuleysan doorashada waxa uu farayaa inay ku biiraan saddexda xisbi qaran kii ay doortaan. waxaa maanta halkan aynu munaasabadan ugu qabannay mudanayaal markay ka baaran degeen xisaabta qaranka iyagu iskood ugaa ku gaadhay inay ka mid noqdaan xisbiga qaranka ee Wadani. Marka hore waxaan jecelahay inaan bogaadiyo madasha oo ku bogaadiyo iyagoo ixtiraamaya dastuurka iyo shuruucda dalka ay arrintii ku soo celiyeen weerar sharciga cidii sharciga u lahay. waxaan kale oo qabnaa xisbi ahaan in labada xisbi ay soo jeediyeen mucaaradka ay aqbalaan facilitationka ama suurtagelinta in la qabto doodo qaran. waxaynu ugu cusubnaa
حسابت معارض كي هرب وقت الدولة قرن كل مية يوعد أيها هرب وقتي وعن حزبي هانا سوتشي دكتور أنا بوان وأنا طرينا مركب كتش ما يحسبي هانا خالد إبراهيم عبدي سومالي شانل بيل كاميدا بيل هادغا غوبل كومدو ايا وحاي كهدلين بابور اي شيغين ان ايغو ليهين او كودي بيشا عيدما كاميدا عيدمدا بونتلان اي كولو وريغين دغمدا بورتلين اي غوبل كنوغال بيشان ايا مانتا وحا اي شير جراد كو قبتاي مغالدا غالكايو وحان اودياشا بيشان وهليي لبا كاميدا سراكيشا او دلتاي بيشان او ايغو هوغامينيي كوخدا عيدنكا اه او غاريغا للا وريغاي ودتاي غاريغان ايا نوعيسا وحا او يهاي غاري 3 اف او وانا غاريغا لاسارو عيدن يو هوبكا تكنيكدا وانا كوان ايغو كوار بحيث ان يسيدا اي واحو دعين انا اقول عبد الحكيم يوسف حسين كوريل كتر سن عيدا مدى بودلان كتر سن عانشري هدنا كتر سن عيدا مدى فدرالك عانشري نتاليها قيبتو قول كباري هدنا هقان كتر سن دولة فدرالك الصومالية هقان تا الالين تحيابها اي حدودها واحان نقول عي انا اقول كأجوجنا ماشي اللي ده بروتين لا مرة إن سفرنا كنيمت أو ولا صعد كورونا تراويش تكتر سنة أو ليرام محمد شاع برة إيه إني ما دلني رأى أو شننا أيه واحد نجهر يمت أيضا وته صدع جاري سانوس عريني أيه يسكو كيهر جوية متبلا بجاران كلا ودني متبب متبهر يستاجي حبض بارنا لقى الداري لشيك بكم آك قاري عبد بلاه وان اتش اه ولو ويل ساريت مدوا لقو داوعي كي كلانا وحا ويوال لشير ديلي وانا لقبصة انقوا سودقنا وحا نكوني رواء سوشيقنا وحا نكوني رواء داي موين نانا قرانين هبل اي هبل اي هبل بان هاي وضي ياشاس انا اسراكيل بان هاي ادي ردينا نحسي وحب مقعيسين ذا احترام در رأى ترابدان وكلانا لقو السميي waxa la la wixii qof bin aadam ah xumeeyo dhanbaana lagu sameeyay ayadoo saana loo garanayo waxa la magacaabo la yiri oo miidiyaha la galiyay burcad badeed al shabaab hadaanu anagu al shabaab tanay hadayaan waxaan muuleynayaa qof budlaan jooga waan al shabaab ahay noqon noqonayni maba jiraba sababtu waxa weeye annagu dadkii la dagaalamayo ka soo horjeedo la dagaalamayo baan ahayn taariikhdan waxa weeye budlaan way qoreysa kalaay maanta anaga in lagu sifay horta aad bay u nasiib darata ayadoo nala garanayo oo nala garanayo misna in lagu sii daro oo hantida yadi la dhacay waxa kala soo haray gaariga burcad badeedna ma lahayn al shabaabna ma lahayn qabiil baalaha qabiilkaas oo reer abdullah waxay u soo gateen oo dhaqaalahooda uga bixiyeen inay ku difaacaan dalkooda iyo deegaankooda oo ku ilaashadaan ciidanka naga hor yimid waa garanayna taliyahoodan garanayna laba gaari bay kala yimidna boolis buu ahaa midna wuxuu ahaa laba gaari boolis bay ahaayeen aan ku noqdo halkaas laba gaari boolis bay ahaayeen mid u gaalkacyu ka tagay labada kale mid boolis ah iyo mid BS nimanka lagu magacaabo ahna waxay ka yimaadeen boos meesha la garowe bay ka yimaadeen waa isku dhufnaa ciidan ninka watay Cabdixamiid Maxamed Dirir buu ahaa ciidanka ninka watay annagoo dhex taagan oo gacmaha leh warcado ma jooga meesha xabada joojiya waa inuu wada hadalo suga muynaana garanayn haddaynaana garanayn hebel iyo hebel baanu nahay aanu leenahay ayay xabad ilaa dhashiike ilaa beekeem ilaa ake nala dhaceen si naxariis darra si soomaali darra si ehelnimo la'aan way noogu talagaleen waxayna ku talagaleen inayna laayaan ilaaha baana bixiyey garo waa laga soo tiray waana la socdeen magacyadani waa yaqaaneen annagoo dhanna wayna yaqaaneen meesha tiradayadana way hayeen meeshaan u socnaan waa yaqaaneen madaxtooyada laga soo diray ciidanka madaxtooyada laga soo abaabulay ma gartay ciidanka BSF ta la yiraahdo ciidanka waxa watay ninka la yiraahdo baawurkaas waxa watay Cabdixamiid Maxamed Dir ciidanka kale booliskaana Muxyiddiin baa hoggaaminayay oo telefoonka ku hagayay ciidankii sibeenahay ka gaalkacay joogana ciidanka halkan isaga u joogay oo gaari ka soo dirsaday baa ma garad gaari wuxuu socday gaalkacay waxaan u soo gadanay inaannu qabiil ahaan difaaca gaalkacyo uga qayb qaadano ma garsoma anna uga qayb qaadano nimadgelyada ku ilaashano sida daraadeed marka annagu xataa iyaga inaan cid ku weerarna maana rabin inoo difaaca deegaankayaga aanu u soo gadanay oo qabiil ahaan isugu doorsanay qoryo annaguna ma daaba aanu ahayn aqoon u lahayn gaariga sidaasaa loogu diray oo odayaasha iyo dhaqanka dadka ah noogu direen cabdiweli
gaarigan mana lahayn mana u dirsan mana u soo gadan oo aanan been ku sheegayn waa intaa way anigoo kamida odayaasha halkaan isugu yimid maanta media ka hadlaya aana magacayga la yiraahdo maxamed xirsikooshin kana tirsan odayaasha beesha reer abdille waxaan halkaan ka sheegayaa fool xumadaas dhacday waxaan ka qabno ma aanin dad cusub ma ahin dad wax badan soo noolaa baan nahay wax kasta oo dhiba dalka waa ka dhaceen dulqaad iyo mas-uuliyad baan na saaran raggaa iyo baabuurkaas fool xumadaa loo geystay raggii iga horreeyey oo saraakiisha soo sharxeen waxaanu doonaynaa miidiyaha kaga hadlayna garowa u sheegaynaa madaxda u sheegaynaa buntland saraakiisha ciidamada u sheegaynaa waxaan u sheegaynaa madax dhaqameedka u sheegaynaa waxaanu halkan ka sheegaynaa baabuurkaas annagaa iska leh lacagtiisa annagaa leh annagaa dirsanay buntland kama gadan umana aanaa dirsan waa wax beeli iska leedahay lacagteeda ay leedahay ay inay isaga iyo kuwa ka badan ma u baahanna gobolka iyaga inaan ku difaacno oo dantayada iyo maslaxadayada ku qabsanno waxaanu soo jeedinaynaa fool xumadaas dhacday tanaasulaad in laga sameeyo weli lama arag caalimka nin la aqoonayo inta la dilo meeshii looga tegey dhaawaciisii oo aan xagga loo dhugan iyo kuwii kaleeto waxay ka hadlayeen laftigoodu lagu sameeyo hubka yagii qalabka yagii dhiigga yagii wixii lagaga tashan lahaa waxay dul saaran yihiin been sheegay madaxda ciise maxamuud annagoo ah cumar maxamuud hoos ahaan markii loo daadegana reer cabdillaah arrintaas si deg dega annagaan intaa waxba ku darayn ee ay go-aan naga tahay inaanu arrintaas ilaa xad ka warsugno wixiina loo ka soo celiyo an la fududaysan hadalka iyaga cabdiraxmaan cabdullaahi cali telefishinka caalamiga iyo somali journal xarunta gobolka mudug ee magaalada gaalkacyo xildhibaan cabdisamed macalin maxamuud oo horay u ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka aheed ee dalka soomaaliya oo safar shaqo ku jooga waddanka koonfur afrika ayaa waraysi uu siiyey telefishinka somali channel qaybtiisa waddanka koonfur afrika waxa uu ka waramay shirka baarlamaanada afrika oo looga hadlay sida ciidamada soomaaliya loo kordhin lahaa ee dhinaca nabad ilaalinta u jooga waa kan maxamed xasan ibraahim madka oo jooga koonfur afrika warkan halka inooga soo diray xildhibaan cabdisamed macalin maxamuud wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka ee haatanna ka mid ah xildhibaanada ka qayb gelaya shirka baarlamaanada afrika oo raysi dhinacyo badan taabanaya siiye t v ga somali journal ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirka baarlamaanada afrika looga hadlay arrimaha quseeya soomaaliya wuxuuna xildhibaanku sheegeen shirka baarlamaanada afrika looga hadlay sidii ciidamo dheeriya midooda afrika ay ugu diri lahaayeen gudaha dalka si loo xoojiyo ammaanka gudaha dalka soomaaliya waxaa aada looga hadlay ee securityga guud ahaan africa oo dhan soomaaliyana waxay ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlay waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa soomaaliya waxaa jooga toddoba dal aa ciidamo ku joogaan in waxaa la yihahdaa african union ay ciidamo kaleeto oo dheeraada geeyaan in maxaa la yihaha laga wada shaqeeya amniga waxaa kaleeto oo maxaa la yihaha miiska la saaray shalay maantaska saaray in dhibaatada soomaaliya saaran aysan soomaaliya kadib ku ekayn ee ay taabatay caalamka dhan ay taabatay loona baahanaya afrika dhan in midoobaan maanta xildhibaanadii ban africana si fiican bu dareemeen waxaana la aaminsan yahay problemka ka jira soomaaliya inuusan ahayn soomaaliya gaar u ah ee uu yahay mid caalamka dhan u saameynaya iyo si uu jira laga hortagan ay khasabtahay sidoo kale xildhibaan cabdisamed oon wax ka weydiinay waxay dowladda safiir ugu soo magacaabi leedahay dalkani koonfur afrika kadib geeridii safiirkii hore ee soomaaliya u fadhiyey dalkani koonfur afrika ayuu xildhibaanku sheegay in dhowaan dalkani imaan doonto marwo fawziyo yuusuf xaaji aadan wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka soomaaliya si arrimaha u dhammayso ugana hadasho dhibaatada joogtada ee lagu hayo soomaalida ka ganacsata gudaha dalkani koonfur afrika magaaladan jooga south africa jooga waa dhintay maxaa la yihahdaa dadkao dhanna wuxuu ku noqotay maxaa la yihahda aad baa looga naxay ilaahay u naxariisto markii safiir la magacaabayo waxay u baahan tahay suurdo badan bay u baahan tahay waxay u baahan tahay qofka la magacaabayo inuu dimyaasi ku yaqaano inuu dimyaa waxaa muhiim ah in
وزارد عمينا بلو أشوف رفوز كأسو وحامينا مخص موكينا قولها ويسيبه قولها ويسيبه كبيبين كريان كبعين أقول عظام مركي أقولان كبعين مخدومة وشكاها مركز كبعين ودن كبوسو دراه مركز ملابيس ويسو بجيو مركان ملابيسو لأنت ودن كأسو أقولان أقولان تهي حياة ربنا وعيس فربنا بعدود سمات كفران حالي لا أعلم بضن بأويال سادة كهندسين بأن أبن قدر البوليسي نحصل يا وطالع وقت آد وآدك وكل شيء على السؤال أكو حرجينا يا دي لا يدمقتيس وصفتا إن دول تحلو الاسكسار دون تحب سونتا إن أكو شيء سنتا إن هالكان تماضو وزير داري مهدي بدون يتماضو دبعا وحقور ريح وإيا لو مسكسار نوحي نقوم بانتا سيلوه الله صفير لوه الله مشان محمد حسن إبراهيم متكا تيفيق عالمي جاي صومالي جانل كونفر أفريكا magalada barbara waxa maanta laga xusay 20 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliska ee Soomaaliland maxamed abdullahi soo fariiste ayaa warkan kasoo diray magalada barbara magalada barbara ee xarunta gobolka saaxil ayaa maanta laga xusay 20 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliland oo maanta ku beegnayd waxaan xaflad ballaaran oo maalintaas lagu xusaayo lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda cilmiga badda ee magaalada Berbera waxana ka soo qayb galay munaasabadaasi masuuliyiinta ciidamada booliska militaryga iyo ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland iyo waliba taliyayaasha ciidamadaasi iyo guud ahaan ciidamada saldhigyada booliska ee magaalada Berbera sidoo kale waxa ayaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu xusaayay asaaska ciidanka booliska Soomaaliland masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Saaxil waxaan mas'uuliyiinta ciidamada booliska ee munaasabadaasi ka hadlay ay ka warbixiyeen guud ahaan dambiyadii ka dhacay sanadkii dhamaaday gobolkan Saaxil iyo dambiyadii ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska iyo kuwa maxkamaddu u xukumeen iyo kuwa sida gaaban ku dhamaaday iyo kuwa qabyada ah waxaan sheegeen in sanadkii dhamaaday ay dhaceen dambiyo dhan 1624 dambi oo ay ka dhaceen guud ahaan gobolka Saaxil loona xidhxidhay 1993 qof shilalka gaadiidka ee dhacay sanadkii dhamaaday ayay guud ahaan shilalka gaadiidka ee sanadkii dhamaaday ka dhacay guud ahaan gobolka Saaxil ayay ciidamada booliska ku sheegeen 156 shil oo keenay dhimasho 17 qof iyo dhaawac 117 ruux oo ay ku dhaawacmeen iyadoo gaadiid intaas ka badanina ay ku baabeen dambiyada dilalka ee ka dhacay guud ahaan gobolka Saaxil sanadkii dhamaaday ayay iyagana ku sheegeen 5 dil oo dhamaantood ciidamada booliska gacanta ku dhigeen dadkii geystay dadka ku dhintay xeebaha raadku ku dilay ayay iyagana ciidamada booliska ku sheegeen 13 qof halka ay dambiyada ku fasigaana ay ka dhacay guud ahaan gobolka Saaxil iyagana lagu tilmaamay 5 dambi guud ahaan mas'uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhamaantood u hambalyeeyay ciidamada booliska Soomaaliland iyagoo ku dhiirigeliyay shaqada ay bulshada u hayaan inay sii labanlaabaan intaa waxa ay dheer maanta waxa weeye sanad guuradii ciidanka booliska ee 20aad booliisku sidaan ku warhayna booliska Soomaaliland waxa la aasaasay 1993kii qaabkii lagu aasaasay iyo taariikhdii lagu aasaasay hadaan idinka warramo waxa weeye iyo maanta heerku marayo waxa weeye wax aad farqi aad u kala dheer hadaan idinka warramo booliska markii uu horeysay wax qayb sida loo aasaasay waxay ahayd deejiritaankeen iyo ma taqaanay dawladnimadeen oo adkaanin awgeed booliska markii hore waxa laga dhigay local police oo waxa weeye police deegan ayaa lagu aasaasay waxaanu ka bilaabmay ma taqaanay degmo waliba inay booliskeeda ay maal geliso oo ay hawl geliso maayarkan ay hoos yimaadaan laakiin sakadib markii ay booliisku ay inta ka hor umareen ee adkaadeen waxa laga dhigay national police Somaliland waxa laga dhigay heer qaran baa laga dhigay maantana alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaanu soo gaarnay heer wanaagsan oo ma taqaanay darajooyinkii aanu maad xiranahay waxaan ku faraxsanahay hambalyeynaya aad iyo aad waan badinaya sanad guurada 20aad ee maanta ay ku sugno aasaaskii booliska jamhuuriyadda Soomaaliland hambalyo shacabiga waxaan leeyahay siiba dhalinyarada waxaanu ku fadhinaa ebayskeenoo ah ee gundhigeenoo ah ilaahay subxaana watacaala isagaa nabadeena siiyey laakiin aynu ku wada niyadsanahay waa booliska waxaa maanta sharaf iyo ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda booliska
لباتن قولتي كسو ريتي اساس كبليس كجمهوريه الصوماليا كنتي مناسبه واحد ديرتي مناسبه كلي ما انت واحد وين وين باي ديرتي نكي دريسن و دريسن هي محمد عبد الله سوفرستي صومالي شانل مقاله بربرا اقار كميدا جاليد هاوينكا كودا كان ودن كاسي كونفر افريكا ايا وحا اي كولن لقاتين هاوينكا كالا سعودي ابلشادا عالمكا كولن كاسي وكادا اي ودكا كونفر افريكا وحا وربحنتا لنغوصة وتريوريها صومالي شانل محمد حسن ابراهيم مدكا اوجوغا ودنكا كونفر افريكا هذا شرف تاني اوركا هاوينكا يدالكاني كونفر افريكا اي وصمييين هاوينكا كاليوكا سعودي عالمكا ايا اللوغا هاللي سيدي اي اسكاشي وادا شقين ودح ماري لهايد اوركا هاوينكا دونكا اي اوركا كالي هاوينكا اي صومالي دا كونوال دالكاني كونفر افريكا ما مصوليقا واهمدا حا اوركا هاوينكا صومالي دا دالكاني كونفر افريكا او غورين كولنكا قادا شرف تاكا هذا شايا شاكتي اني سيادا او غفرح سيهين اوركا دا اي لكولمان اورادا كالي هاوينكا اي عالمكا كجرا اي دو سيدو كالين اي غوبتا كالين قار كميدا ururka weynka Soomaalida ee dalkani Konfur Afrika Somali Women Network South Africa Somali Women Network halkaas aan ku casuunay gabdho nooga yimid waddanka Mareykanka iyo Taiwan iyo Norway intuba ay ka yimaadeen oo rabay inay ogaadaan dhibaatooyinka ku haysta dumarka Soomaaliyeed magaalada South Africa oo hadii ay ka caawin waxay ka caawin karaan inay rabaan inay ka caawiyaan ayaan waxaan u sameeyay qado sharaf leh aan aadi aad been u mahadsan yihiin anagu aadi aad baan faraxsanahay anagu dumarka South Africa Somali Women Network ah waxaanu leenahay soo ku soo dhawaada ururka weynka Soomaaliyeed ee South Africa waxaan halka ku soo dhaweynay oo qado sharaf la u sameeynay gabdh kale gadisan oo ka yimid wadamo kale gadisan oo ah gabdh British iyo isugu jira so welcome baan u leenahay aadi aadi aan u faraxsanahay maadaama isu nimid dad kala gadisan oo haween kala gadisan oo any countries ah aadi aad ayaan u faraxsanahay maanta waana soo aan baxnay dadna haweenka ururka Soomaaliyeed ee South Africa maadaama ina laba shir ayaan badii adun weynii oo dhan dumar ka kala yimid ayba hadda nala joogaan nala shirayaan aadi aad ayaan u faraxsanahay gabdhahaana waxaan u leenahay welcome to South Africa Somalian women Somalian women is for South Africa welcome kulkana wuxuu ku saabsan yahay maadaama annagu Soomaali nahay ee gabdhahan ay ka yimaadeen wadamo kale gadisan sida Yurub iyo American iyo all ee macnahi waxaan uga baahanahay in la gacan qabto ee annagu waxaan nahay dad iska foorana wadankanagina way iska burburay inkastoo hadda aanu country leenahay oo wadankanaga soo dhismaayo marka waxaan isu baranay inay waxyaalo badan oo kale gadisan naga caawiyaan ciyaaro Johannesburg qasatan xaafada Mayfair waxaan maanta qada sharaf halkan ugu sameeyay gabdh kale gidsan oo ka yimaada adduunweynaha gabdhaha soo tuseena yani culture keena food keena everything waxaan leeyahay welcome to traditional Somalian food maxamed xasan ibraahin madka tv ga caalamiga ee Somali channel konfur afrika fannaanka farxaan xidiga oo toddobaadkii la soo dhaafay joogay magaalada muqdisho isla markaana socdaal ku tagay Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyay safarkiisa uu ku soo gaaray Somaliland isagoo markaas dhaliil u jeediyay saxaafadda Somaliland oo uu sheegay in ay safarkiisa markaas siyaasadeenayaan waa kan Cabdi Fataax Axmed oo warkan inaga soo diray magaalada Boorame shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Boorame xarunta gobolka Nawdal uu ku qabtay fanaanka weyn ee Farxaan Muuse iyo Farxaan Xidig waxa uu bayaaniyay socdaalka uu ku joogo Somaliland isagoo dhaliil u jeediyay saxaafadda ka howlgasha Somaliland kuna tilmaamay mid bunbuninaysa isla markaana siyaasadeynaysa socdaalka uu xilligan fanaanka ku joogo Somaliland amaatiga iyo socodkayga ujeedadiisu waxa weeyaan waa nabad iyo baraare iyo bashbash iyo wax weyn aanu dalkan waa dalkii ugu hooyo qoyadii baa ku nool macaan wax weyn waa nin anigu dalkan Soomaaliland ama dalkan u dhashay marti kamayhi ee anigu waxaan nin fanaana oo dadka Soomaaliga barta ama ku hadla ma kaasi gaal baa baran kara madow waa baran kara dadka Soomaalida ee haday Soomaaliland tahay Soomaaliya tahay Djibouti tahay haday kirilka tahay iyo haday tahay NFD iyo Soomaalida adduunka ku fiirsan oo dhan nin fanaankooda ayaan ahay marka waxaan la music sans frontiere musica
iyo sportigu ma kala laha xad waxa weeyaan qofka bilaabinkii waxa weeyaan anigu waxaan u imiday dalkayga hooyo inaan dhalinyarta darbijiifka daryeel la'aanta aniga darbijiifka waxa weeyaan waa eray la qofkii hoos loo dhigayo daryeel la'aanta iyo tahriirta marka waxa weeyaan maanta waa godob iyo maan inaan dadkii maanta dalka indhihiisa ahaa ay badda isku wajahaanti saxaafaddu waa indhihii dadka waa indhihii dalka wixii fiican inaad buunbuunisiin wixii fiican inaad ka shakisiin kolku wadani noqdo dalka wuu u naxaya dadka wuu u naxaya eray qof colaad gelinaya ama qof xumaan gelinaya inaad maaragtay ka sii daysiin tv da ama raadiyada inaad ka sii daysiin waa laga qurux badan yahay waxa weyaan jaantaa roganta xad markuu leeyahay anigu dalka waxaan kusoo galay legal sharci baan sharci ahaan baan soo galay oo dalkaygii hooyo oo marka waxa weyaan dee marti kama yihi marka waxa weyaan in la yidhaahdo inagu tooshis tabashidama muxuu yahay anigu gurigeygii baan imiday hooyaday baan imiday marka inaa meel kale loo saaro dee maaha sidoo kale fanaan farxaan muusaciga farxaan xidig waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan soo dhoweyna laba cisho ka hor boorama loogu sameeyey isagoo u mahadceliyey guud ahaan dadkii soo dhoweeyey gobolkana dhalinyar odayo mashaayikh xildhibaano oo wixii masab ka haya iyo raydkaba siday ii soo dhoweeyeen ama ii garab gareen maaragtay waa aad iyo aad baan qalbigayga waxa ka go-an weeyaan sidoo kale waxa uu fanaan farxaan muusaciga farxaan xidig ka hadlay howlaha horumarineed ee ka socda somalilan gaar ahaan dhismaha jidadka oy waddo xukuumadda somalilan isagoo taageeray qorshe ay xukuumaddu ku dhiseyso waddada ceerigaabo somalilan sida ay laamiyada u samaysteen ee iyagu isku tashadeen ee maaragtay anan adduun wax siiya ama adduun ku fikireen waxa weyaan wax walba waad gaari kartiinoo sidaa maantaba buurame iyo hargeysa dariiqa sida aada u samayseen iyo maxaa la yidhahdaa ceergaabo iyo dariiqa iminka kale la bilaabayo maaragtay niyadda aada hesheen iyo waxa weyaan inaad maaragtay hawsha halkaa kasii wadiin hambalyana waan leehay si kastaba haatee fanaan farxaan muusiciga farxaan xidig waxa uu ka mid yahay fanaaniinta soomaaliyeed wuxuuna toddobaadkan ka soo degay magaalada hargeysa ee xarunta somalilan wuxuuna deeq qalab sbortis ah oo uu sheegay fanaanku inuu jeebkiisa ka bixiyey uu guddoonsiiyey wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee somalilan cabdifatax axmed somali channel magaalada boorama boqolaal ka tirsan shacabka ku dhaqan deegaanka baargal ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada ee ku dhawaaqday muxubo cismaan guuleed oo sheegtay inay u taagan tahay mudanaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka puntland maxamed deeq cabdallah ayaa warkan ka soo diray magaalada boosaaso muxubo cismaan guuleed oo haweenay soomaaliyeed horena u sheegtay inay u taagan tahay xildhibaannimada golaha baarlamaanka puntland ayaa dadweyne fara badan ay ku soo dhoweeyeen gobolka ay xildhibaanka ka soo gelaysa ee gardafuud degmadiisa baargaal iyadoo boqolaal shacab ah oo ka socday qaybaha bulshada ay isugu soo baxeen bannaanka hore degmada baargaal iyagoo sitay caleemo qoyan mar ay muxubo cismaan guuleed kula hadlaysa dadkii soo dhoweeyey goobtii lagu soo dhowe meelaan ka fogeyn ayaa tilmaantay inay si aada ula dhacsan tahay soo dhoweynta loo sameeyey islamarkaasina ay dalka iyo deegaankuba u baahan yihiin gacan qabasho kal iyo laaba sakiir iyo kabiir waxaan idin leeyahay sida sharafta leh aad iigu soo dhoweyseen anoo awalba ku rajo weynaa dhoweynta aad isoo dhoweyseen iyo mid kasii wanaagsanba waxaan idin leeyahay farxaddaydu meel dheer bay gaarsiisan tahay muxubo cismaan guuleed oo u taagan inay noqoto xildhibaan baarlamaanka puntland ayaa socdaal ku martay gobolka gardafuud degmooyin ka tirsan sida degmada baargaal oo ah degmo qadiimiya oo taariikh iyo magac fog ku leh taariikhda dalka soomaaliya iskuullo waxbarasho gacan qabasho u baahan waayeel daryeel u baahan iyo goobo kale oo arrimaha bulshada muhiim u ah oo ay booqasho kala duwan ku bixisay ayaa ballan qaaday in ay wax u qaban doonto dadkeeda ee dalkeeda xarunta degmada baargaal ee dowladda hoose ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen odayaal dhallinyaro qaybaha bulshada kaasi oo si weyn loogu taageeray in mar muxubo cismaan guuleed ay noqoto xildhibaan kasoo gal golaha baarlamaanka puntland gobolka gardafu maxamed jaamac maxamuud iyo brofesor yuusuf maxamed catoosh ayaa kulanka markuu soo dhammaaday ka warbixiyey wixii kulanka looga hadlay waxaa aniga waxaa lagu qabtay shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan aqoonyahanada acdaasha dhallinyarada haweenka oo lagu qabtay degmada baargaal waxa oo lagaga wada hadlayay si balaan looga wada hadlay waa markii kadib la munaaqishooday oo labada dooday oo dood fiican laga wada qaatay dhammaan waxaa aakhirkii go-aan lagu gaaray in oo lagu taageeray inay musharax u taagan noqoto muxubaa cusmaan guuleed
inta wax garado magaalada dal magaalada waxa tanteedu ka go'do ayaa isugu timi waxayna go'aansadeen oo ku taageereen muxuuba ismaan guuleed inay tahay musharaxa waana ku taageereen arintaas oo dhowr dhinacyo badan aan ka eegayno marwo muxuuba ismaan guuleed ayaa ducdeeda tilmaantay in ay diyaar ula tahay shacabka degmada Baargaal inay taageero heel iyo hooba la garabistaagto inta karaankeeda adduunku maanta hore u jaanqaaday annagu waxaan doonaynaa waxaan aad u ayidsannahay isbeddel inuu dhaco isbeddel hadduu dhaco waxaa imaanaysa firfircooni kale iyo dad cusub oo kale oo shaqadii horay u wadaay marka anigu go'aanada ay soo saaraan beeshayda habi baan ku ahay waan ku faraxsanahay kalsooni baan isku qabaa kulan la mid a kan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka oo ka dhacay dowladda hoose ayaa isna lagu qabtay isla degmada Baargaal kaasi oo ay sameeyeen haweenka degmadaasi ay ku taageereen in marwo muxuba ay noqoto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo gobolkaasi laga soo doorto qaar ka mid dadka taagta daran ee deegaankaas ku dhaqan ayaa ku buuqatay guryahooda iyadoo eebbe uga bareeday inuu caafimaad siiyo maxamed eeq cabdalla tv ga caalamiga somali channel boosaaso wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay ka codsatay isimada dowlad goboleedka Puntland in ay kaalin ka qaataan sidii markaasi loo kordhin lahaa tirada xildhibaanada ee ay haweenku ka helayaan dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waa kan Maxamed Saciid Yuusuf, wariyaha Somali Channel ee ku sugan magaalada Garoowe, oo warkan halka ay nooga soo diray. wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Caashe Maxamuud Axmed oo ay weheliyeen xubno ka mid ah madaxda wasaaradda iyo haween ayaa shir jaraa'id oo ay warbaahinta u qabatay maanta. waxay isimada Puntland iyo nabadoonnada kaga codsatay inay haweenka xubno ka siiyaan baarlamaanka cusub ee madaxda dhaqan ku soo xulayaan. ujeeddada maanta shirkan waxay tahay saxaafadeed ee wasaaraddu ku taageerayso doorka ka qaybgalka siyaasadda haweenka Puntland oo mid muqadas ah. saan wada ognahay waxay haweenka Puntland muddo badan sameynayeen kulumo iyo shirar kuwaas ku muujinayeen inay maanta diyaar u yihiin inay helaan doorkooda siyaasadeed iyo sar u qaadista nambarka ay maanta ku taagan yihiin siyaasadda. wasaaradda iyadoo ku hadlaysa codka haweenka Puntland iyo kan mas-uuliyadda loo xilsaaray waxay mar walba taageeraysaa una taagan tahay qareemida iyo sar u qaadista doorka siyaasadda haweenka Puntland. saxaafadda badan oo maanta i hortaagan waxaa ka faa'iidaysanaya inaa baaq u diro xukuumadda iyo isimada Puntland, waxaana si sharaf leh ka codsanayaa isimada iyo hoggaanka Puntland inay haweenku helaan kootadooda. waxaan u wargelinayaa dhammaan haweenka Puntland dal iyo dabadba inay san ka caajisin u taagnaanta ee u taagan yihiin doorka siyaasadda Puntland. waad mahadsantiin dhammaan. hadalka wasaaradda haweenka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo ugu dhowaan shir ay garab ku yeesheen ururada haweenka Puntland ay ka soo saareen bayaan ay ku codsanayeen in xubnaha baarlamaanka cusub ee dhowaan la soo xulayo laga siiyo qaybta dastuuriga ah ee ay ku leeyihiin. maxamed saciid, somali channel, garow. musharaxa u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland cabdullaahi saciid samatar ayaa kulan uu kula qaatay magaalada London odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Puntland waxa uga warbixiyey waxqabadkiisa ku aadan qaabka uu doonayo inuu u maamulo haddii uu xilka madaxtinimada Puntland ku guuleysto. waa tan warbixin arrintaa ku saabsan oo naloo soo diray. waxa igu weyn waxa weeye midnimada Puntland baa igu weyn, maadaama anigu aan ka mid ahay asaasiyaasha inta hartay. hadda in yarba farad ku tirisaa haray. waxaan jeclahay haddiiba meesha aan ku guuleysto shirweyne inaan na ka hortago shirweyne u qabano dadka shirweynahaasna dadkii Puntland ku heshiiyey dhammaantood ay kasoo qayb galaan oo dib loogu heshiiyo oo khaldaadka dhacay laga heshiiyo oo la soo noqdo oo Puntland marka halkaa waad ogtihiin shan gobol iyo marka hore waxay ahayd iyo magaalo hal magaalo marka dambe todoba gobol state gobol meelahaas ay noqotay hogeynta la xisaabtamo wararta Puntland hadda maanta xaggee maraysaa Puntland maxaa Puntland ka maqan dal iyo dadba lagu xisaabtamo dabeedna go-aama laga gaaro ayaa loo baahan yahay oo laysu soo noqdo waxyaaba badan hadda waxaa jira laga xaraysan yahay baa jira
مثلا دولتنا هذا مامل كان شن سنة وحيد هذا مالن كريه كما حدين ضد يدل بعجم النير كما حدين مثلا وحي عنكو أحد نبت قليلة نبت قليلة مثلا تريه بليس كوجه ريبان شكو فان ما يد بتوه ما كلكم فهمتي مثلا دش ما دادي أنا غير كلامه ملف عم بنسو قارسين نبت قليلة هنا لكو كونيو فهمتي وحن جعل هاي مركب هديم بكو قوليش ما دام عضي فرس ما يقان عيا ولبا بروفيشن كاسف عن الواقع هنا دسو إذا كان أمنك إذا لوقف هاني كره وهنن كره سجدة يحصلون إن بتجلده بنتلم ملك سج يدفع بنتلم هنن كره واحد الله هاي دي الهيد مو حين حقه لغاله هنا نحقق قبل هو مثلا بوت كده بوساسه دكيد واحد هيد فورن والله ترتمت الدجلاه كلام ودت كج عليهن وعشوره هذو أيهن عشوره اللي دفن أيهن ومال باللوج لك اسمه اللوجي ماذا بلدوين اللوجي ماذا مال باللوجي ماذا ترتم بده كوجران وعند جعلنا هاي ترتم كده إنه كسر علنه إن وحن بلغ علينا ده نكون قول إيش نخبرنا وولنا ده تكول على حاح وما أنت قريعة سوا إستا وده قال لهم إياه إنه نجس سينه إن وحن جعل الله يدور الشدة إن يدور الش حلال نقطه وحن جعل الله إن بتقولي إن يبحث ما هكود عضه وحن جعل الله سان هرب ورقد أنا وش يقني إن اسم هذا دور كودي كسر نقطان ومرجع له له ما دام الدستور أي محاين الله هين محكمة الدستور وحن جعل الله إن له له جدي حلاله وضد كلا سعره دوح لسقوق بتجدي خلافاتك وأنا هين كي حد مشكلة أبوري نبت حد أبوري وأنا كوسك النبأ إن دجال إيه بكرة على ماش وحن عبد الرحمن إيه عبد سمد مرلبات هو باقية إيد كسته أو حقبته تاريخ بكتريسة تاريخ إن هنقطة تاريخ ونعكسن عبد الرحمن هو ده جيد سيد الوجود يبي هو حد جان عدم مشك وجود يبي شرفتي وجود يبي هدي لقاه لنا إنه حلال كل شيء نواكوها بليننا هدي لقاه لنا السياسة لقاه ربع لكن ما هن لجور بريجو بابور لنا ما يمكرئيو محل بع محوها مرشحين تو هدي محوها نبت قريض لافان وحبا شرع قوانا يجيو وحن أمسنا عبد الرحمن إنه كم بدي هاي هذا لم بدي هاي وحبنا ما دار مرشحين تو كم بدي وسود ويننا سيكوك لنا سود وين نقوم تبون نغنيا واحد يرادنا وما أقولين wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay dhagax dhigtay dhismo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Garoowe maxamed saeed yusuf ayaa warka ka soo diray magaalada Garoowe dugsiga farsamada gacanta Garoowe oo ay dhigtaan arday tiradoodu gaarayso ilaa 300 oo dhalinyaro ah oo barta xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin cilad bixinta gaadiidka korontada tolida dharka iyo xirfado kale ayaa maanta wasaaradda waxbarashada Puntland waxay dhagax dhigtay qayb cusub oo lagu kordhinayo dugsigaasi si loo balaariyo maxamed cali faarax gaasimaha mashruucda iyo tobarka macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada Puntland way weheliyeen maamulka dugsiga iyo masuuliyiinta hay'adda NRC ayaa dhagax dhigay dhismahan cusub injineer maxamed diriya laala maamulka dugsiga farsamada gacanta Garoowe oo madasha dhagax dhiga ka hadlay ayaa tilmaamay in dugsigan xirfado kala duwan lagu baro dhalinyaro aan waxbarashada dhameysan iyo kuwo laga dhaqan cilmi iyo burcad badannimo iskoolkaani waa iskoolka Garoowe vocational training center waxa lagu tababaraa dhalinyarada shaqada la iyo kuwa ka soo noqday burcad badeeda xirfado kala gudisan baa la baraa xirfadaha markay bartaan shaqooyin bay bilaabaan oo markaas waxay noqdaan dad noloshooda iyo bulshada faa'iido aad iyo aad wax gacanta waxa ka geystay iskoolkan in wax laga dhiso in la tababaro hay'ado badan marka oo horeysa wasaaradda tacliintu waa wasaaradda xoog saaray in ummada Soomaaliyeed khaasatan reer Puntland la baro farsamo ay ku shaqeystaan oo ay dad wanaagsan ku noqdaan محمد علي فارح قاسمها مشاريع ده وسارة ده وحبرشة ده بنت لان ايا شيغي ان وسارة ده وحبرشة ده كوه ولانت هاي كبعينتا فرسما ده قعانتا واحد اوكتين اسكولة لان فرسما ده قعانتا كويا اللا قال كعية ايا قروة ايا بوصاصة ايا قردو انا ايا اسكولة وسارة ده وحبرشة ده اي قعانتا كوه هايسو مدن اي قعانتا كوه هايسي
iskuuladani waxay hadda noqdeen iskuulo u gudbay inay noqdaan iskuulo fuliya farsamada looga baahan yahay dalka iskuuladan waxa weey hadda iskuulkan waa key garow waxa weey hadda waxaan maraynaa key saddexaad oo aan u sameyno dayactir nooc aan kala yirismayaal in lagu daro waxaana badan la isku taxalojiyaa in loo sameeyo hoolal waaweyn oo ardada ay ku tababartaan ay ku qaataan practicalka waa hoolki saddexaad oo hadda aan labaad halkaan ka sameeyneyno oo hay'adda NRC ay naga caawinayso Norwegian Refugee Council oo runtii mashruuc qiimo leh oo qaayle ay ka fulinayso oo la yiraahdo YIB oo loogu talagalay dhalinyarada Cismaan Saleban Yuusuf madaxa hay'adda Norwegian Refugee Council xafiiskeeda garow oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay iska kaashanayaan mashruuc lagu tayeynayo farsamada gacanta oo lagu caawinayo dhalinyarada aan waxbarashada dhameystay Maxamed Saciid Somali Channel garow agaasimaha waaxda saxada ee Soomaaliland ayaa waxa uu gubay raashin kala duwan oo ah raashin dhacay oo laga soo ururiyay suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Barbara hadaba qaabka loo gubay raashinkaasi iyo waxyaabaha sa dhacay ee laga soo ururiyay goobaha kala duwan ee ku yaala magaalada Barbara waxa warbixintan naga soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Abdullahi Soofariste Howlwadeenada waaxda saxada ee dawladda hoose ee magaalada Barbara ayaa maanta gubay raashin waqtigiisu dhacay oo laga soo ururiyay meheradaha ganacsiga ee magaalada Barbara. Gubitaanka raashinkan oo lagu gubay magaalada meel ka durugsan oo had iyo jeer lagu gubo raashimada dhacay ayaa waxa goobjo ka ahaa shaqaalaha waaxda saxada ee dawladda hoose ee magaalada Barbara iyo agaasimaha waaxdaasi Maxamuud Ducaale Saleban Talaabo iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Barbara. Waxaan raashinkaasi la gubayay oo noociisu ahaa bariis ka warbixiyay agaasimaha waaxda saxada iyo arrimaha bulshada ee dawladda hoose ee magaalada Barbara Maxamuud Ducaale Saleban Talaabo waxaan gubaynaa bariis shixnad bariis ah oo ay keentay shirkadaha gaabada iyo raashinka keenay qolo kamid ah oo ay soo gaarsiiyeen dawladda hoose si loo baabiiyo iyagoo sumcadooda ilaalinaya waanu ka aqbalay waanu gubnay waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha kale inay wixii raashin ka xumaaday ku soo siman gacanta dawladda hoose si loo baabiyo loo gubo waxaanan uga digaynaa inaanay dhicin shirkad iyadu kaliyad iska gubta raashin oo meel cidla ku gubta oo meesha doonto ku gubto ku baabiisa ilaalinta deegaanka waxa u xil saaran dawladda hoose meelaha lagu alaabada xumaatay lagu baabiinay wax mas'uul ka ah dawladda hoose aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa shirkadii keentay ama ganacsadihii keenay raashinkan xumaaday ama dikada ku qeysu loo baabiyo aad iyo aad bay mahadsan yihiin waxaana muddadii ay golaha deegaanka degmada Barbara maamulka degmada qabteen ololo lagu qaaday sidii meheradaha ganacsiga looga ururin lahaa badeecadaha waqtigoodu dhacay si aan bulshada looga iibin oo aanay xanuun uga dhalan Maxamed Cabdullaahi Soofariste Somali Channel magaalada Barbara wararka naga soo gaaraya magaalada Burco waxay sheegayaan in hoggaan cusub oo ku soo beere madax dhaqameedka gobolka Togdheer maanta magaalada Burco lagu caleema saaray wariyaha Soomaali Channel uga soo warramay magaalada Burco waa Faisal Cabdullaahi Taahir ayaa warkani naga soo diray halkaasi xafladani ballaaran ee lagu caleema saaray madax dhaqameedkan oo cusub ayaa lagu qabtay hotel dheer ee magaalada Burco waxaana xafladani oo iyadoo ahayd mid si heer sare loo soo gaasimay ka soo qayb galay wax garadaad u tira badan kuwaas oo ka tirsan beesha uu ka soo jeeday aqalkan cusub ee la caleema saarayay waxaana ugu horeen caleema saarka aqalkan iyo xalka qaadis ay sheegeen inay ku sameeyeen aqalkii hore ay beeshan ilaahayd ka hadlay wax garad ay kamid ahaayeen oday Aadan Yuusuf Saciid oday Xasan Faarax Maxamed iyo wax garad kale oo badan waxayna dhamaantood ba aqalkan cusub ilaahay uga bariyeen inuu u fududeeyo isla mar kana uu ku astro xilkan cusub ee loo dhiibay waxaan halkan ka cadeynaynaa haddana nahay beesha reer xildiid ee magan sida waayelkayga hore Xuseen inaan waxa weeye xilki ka dhignay aqalkii hore aqal awil ala arhale intay taariikhdu tahay 3 bishii 12aad 2013 waxaan bedelkiisi waxa weeye ku bedelay aqalka cusub Abakar Haaji Arhale Mire daawnay beesha reer xildiid waxaan xilki ka qaadnay aqil khayagii hore aqil Cali Awil Arhale mid waxaan u caleema saar aqalka cusub taariikhdo laga maanta ah bishii 2013 waxaan caleema saaray aqil ka cusub oo magaciisa la yiraahdo aqil Abakar Arhale Mire antay taariikhdu tahay 2013 ayaan ka qaadnay xilki caaqil kii hore beesha xildiid oo magaciisa la yiraahdo caaqil Cali
أول أرحال مرة gabagabadii waxa halkaas ka hadlay Caaqil Abukar Haaji Caaraale Mire oo isagu ahaa aqalkan cusub ee madasha lagu caalamay saarayay waxaana uu balan qaaday inuu waajibaadkiisa shaqo u gudan doono si ay ku dheehan tahay sinaan cadaalad iyo dhaxdhaxaadnimo anigu waxaan ahay aqalka iminka laydi sheegay cusub aan ahay ninka la bedelayna Biilac wal Caaraale odayaan adeerkiya baan ahay anigu ismaan soo qabsan karti iyo waxa doon kalena kuma qabsan aniga tolkayba sida tan ii gartay iyadi tolkaada aanu kala soo baxnay sidani soo caleema saaray mid aan karti iyo budoob iyo mid aan ku doona mid lama ahayn marka waxaan hadii lahay ilaahay waxa ka baryayaa inuu ila qabto xilka la doortay oo ii fududayo oo xaqiiqsan siiyo oo aan u shaqeeyo ayaan halkan aan uga balan qaadaya ilaahay inaan la kashado la bari Faisal Maxamed Daahir xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay cambaareen xarigii lagu la kacay mudane ka tirsan golaha deegaanka Gibiley iyagoo dhinac kalena dhaliil u soo jeediyay maamulka gobolka Togdheer waa kan Maxamed Awad Maxamed wariyaha Soomaali Channel uga soo warramay magaalada Burco oo warbixintan inooga soo diray halkaas xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaaran ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen xarigii loogu geystay magaalada Gabiley mid ka tirsan xildhibaanada golaha deegaankaasi iyagoo dhinaca kalena eedeen ballaaran u soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ay sheegeen inaanay wax wada shaqeyn u ka dhaxaynin iyagoo dhinaca kalena tilmaamay inay jirto faragelin hawlahooda shaqo waa sida hadalkooda u dhigeenee annagu waa golaha deegaanka gobolka Burco degmada Burco aawa waxaan sheegaynaa in dacwadii sagaalad ee maamul xumeey ka timaada gobolka inta horaba aan u dulqaadeenay aan caawo sheegino oo ah barasaabka cusub ee gobolka Mr. Xamarji oo aanu si wacan u soo dhaweynay oo aanu si wacan u gacan qabanay oo aanu si wacan isu garab taagnay 10 bilood ee imika degmada aan joognay isna u joogay maamul xumeey shaqo xumo ka jirtay taasina waxay ahayd mid ka imanaysay xaggiisa oo ah inay iska dhexgalaan bara saabka teetalkii iyo mas-uuliyaddii iyo waxqabadkii degmada iyo gobolka heer gobol anigu waxaan ahay duqa ama odayga golaha xildhibaanada ee degmada Burco in badan yaan xildhibaanada hortaagnaa arrimaha iyada ee caawa qaylaanta keentay rumaad waxay tiraahdaa dheeriga karka maxaa ka keenay iyo kulayl hata weyn iyo caqabad lagu noqotay in gobolkii mas-uuliyiintii gobolka oo barasaabka hogaamiye ka yahay aanu la shaqayn karin anahay inuu barasaabku shaqadii hortaagan yahay faragelin toosa ku hayo arintaasi caqabad weyn bay nagu noqotay dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday oo isaguna wax ka weydiinay inuu dareenkani la qabo xildhibaanada ayaa sheegay dabcan xildhibaanada golaha deegaanka waxa weeye oo dadka mas-uuliyadda degmadu ay saarantay aad iyo aad iyo aad baan uga xunahay in wada shaqeyn la'aanta gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka soo kala dhex gashay ay tahay arrin aanu qirayna inay jirto geesta kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Xaaji Cumar Cabdillaahi Xamarji oo ay maanta warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso eedahan loo soo jeediyay ayaa ka gaabsaday ugu dambeyntiina waa markii ugu horeysay ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay eedeen u soo jeediyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka waa Maxamed Awood Axmed telefishanka caalamiga ee Somali Channel Burco siyaasi lagu magacaabo Shariif Xaaji Faarax ayaa shir jiraayay oo ku qabtay magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta waxa uu ku shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2014ka wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta Cabdirasaaq Shacbaan ayaa warkan halka inaga soo diray shir jiraayay oo qabtay sharaxa Jafarax ayuu ku bayaamiyay inuu u taagan yahay jigada madaxtinimada Puntland sanada 2014ka January 8-deeda ka dhici doonta magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaana uu tilmaamay inuu
utaagan yahay shaqadaas isla markaasina kadib markii uu arkay qodob kala duwan iyo waxyaabo badan oo dadku u baahan yihiin in uu qaban karo in uu suuxil qaamay in uu suutaago shaqada madaxtinimada Puntland shirkan jiraayay oo kasoo qayb galay dad aad u tiro badan oo dhageysanaya qodobadii halkaas ka jeeday iyo bayaankii uu soo jeeday dadka reer Puntland ayuu ku sheegay in uu qaban doono waxyaabo muhiim ah oo ugu horeeyso amaanka shirkan jiraayay ayuu ugu horeen ku bilaabay sidatan waxaan rabaa inaan anigoo ah Shirax Haaji Faarax Yuusuf aan shirkan saxaafadeed ku sheego inaan u taagnahay musharax madaxweyne ee gobolada Puntland jagada madaxweyne Puntland waxaan u maleynayaa nin reer Imaaraatiya oo ama Imaaraadka mid khaliijka ka hadda ka hor kaga dhawaaqay inuu san jirin Canada Mareykan iyo wadamo badan waxaan leeyahay saaxiibadeeda kuligeyska iyo waxaan u maleynayaa musharax Imaaraadka oo waliba door weyn ku leh badbaadadii dalka Soomaaliya baan u maleynayaa wax weyn ka soo qaatay asiga inaynu istaahilno inaynu yaalano musharax madaxweyne thank you waxaan in rabaa inaan halkan ku soo koobo taariikh nololeedkayga yar Shirax Haaji Faarax yuu yahay muxuu yahay haddii aan si kooban taariikh nololeedkayga aan idinka waramo waxaan ku dhashay magaalada Qandala ee gobolka Bari ee 1950-tii waxbarashadii dugsiga quraanka iyo dugsiga hoose waxaan ka dhigtay Qandala kabacdina waxaan u guuray magaalada Kismaayo ee Jubada hoose halkaas oo aan dugsigay dhaxeeqay intiisa badan ka dhigtay kadibna waxaan u wareegay magaalada marka oo aan ka dhameystay waxbarashadii iskoolada dugsiga muddadaas ka bacdi waxaan aaday dalka India oo aan waxbarashada jaamacadda u aaday waxaan ka bartay cilmiga beeraha iyo xanaanada xoolaha ma dhigi karo 15 sano la soo dhaafay Puntland wax lagama qaban ma dhigi karo sababtoo ah institutions badan baa la dhisay xeel badan baa la qabtay laakiin Puntland meeshii la rabay in la gaarsiiyo lama gaarsin waxaana isleeyahay haddii lay doorto oo Ilaahayna ila qabto waxaa ka dhiman Puntland inaan gaarsiin karo himilooyinka ay Puntland higsanaysay 15 sano la soo dhaafay oo la dayacay Allaah saaxiibaday waxaan maray reer Dubai waa musharaxii u horeeyay oo Imaaraad ka soo baxay soo waxaan jeclaan lahaa colleagueski saaxiibaday iyo family-geyga igu dhiirra galay inaan shacabka reer Puntland u shaqeeyo waa mahadsan yihiin thank you very much Cabdirsaaq Maxamed Saciid Somali Channel Dubai ajaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Imaaraadka Carabta ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiyeen masjidka Meegaag oo dhismihiisu qabyay yahay isla markaana ka socda dhinaca deegaanka Boodle Cali Dagjar wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama Alaaba magaalada Boodle ajaliyada ka soo jeeda gobolka Cayn ee deegaan wadanka Imaaraadka gaar ahaan Gabdhan Xuseena ayaa waxay deeq lacageed u soo direen dhismaha masaajidka Meegaag oo isagu dhawaan laga baahiyay telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Channel deeqda lacageed ayaa waxaa loo soo wakiishay Faarax Haaji Cabdi oo isagoo ka mid ah waxgaradka Buu Hoole oo deeqda lacageed ku wareejiyay Sheikh Cabdullaahi Jaamac Haaruun Cabdullaahi Maadin oo isagoo gacanta ku haya dhismaha masaajidka Meegaagle sidoo kalena culimada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Meegaagle waxay si weyn ugu mahadceliyeen telefishinka caalamiga ah Soomaali Channel oo door la xal ka qaatay dhismaha masaajidka Meegaagle بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما أنت وحنسوق قارسيني ونسوق قاردي داك العقاد وكاكوبا لحبقوا لي أفرطا دولار ويسوق الدرين فهذا مشيخ وبحب دولار صوت الطيب ويشبقوا لي أفرطا دولار وقبلوا سنين وإماراتك وتشوف أبو ظبي ورانا وحوية وسو ديرجري هذه الجير ساجدة يو قرقة عبونها يو وحي مكسنات كا وسو ديرجري يا صدر العكتة عكتة سو كسو قدبيين أحمد حاجي عبدي العكتة سو حي كسو عطا حدنا تبيع لحدة بقولي أفرتك المساجد كا ميقاقلي إلهي ما هديسك بعد وحام مهدلي ولا لها مسلمين تا oo nasoo gaarsiiyay lacagta maanta aan gacanta ku hayno oo 640 oo soo mariyay Faarax Haaji Cabdi Haaji Maxamuud oo wakiil uga ah
جهلية إمارات العرب خاصة مقالة دبي عن مهد وحرنا يا أوكالة إن بعض الصحافة قارهان كنالك صومالي جنن وآدي آدي آد خيرك وقشقية إن إلهي نعن وقبل ينبي سانك حسناتك إنه قدره كنالك وذنا كنال بركي سانو كرده وعلي عثمان سبعال الدكتر ترافيشك عالمك إسمالي تشانل مقالة بوه لأي حرمتك قبلك حين warwixii caalamka naga soo gaaray oo aan kaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channelna waa naga intaa waxa idin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cade tan iyo kulanti dambe sida iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.